قرابوب يوسف تعالي ايا كجوابي هذا الكسو يري عبد الرحمن قولوده كاس او كميدا غوديدي ودا هادلده اي سومالي لان يا سومالي هذا الكاسي او كو شيغي ان اي صحه هيد حسوقي لو غيستي سومالي لان قرابوب يوسف تعالي وحا او شيغي ان اني وحو ودا هادلو دبا لا فري دوني دولتا سوماليا وحنا حكومه سومالي لان او باقي اني قاادو تلابي ارينكاسي كدنا غودبتيده وي دقن يهين غاسسكي قبايه ولي غاف تكسون بي هردان غناعي وينتي قدبتي ذا ويلقينهن قاسسكي قبيه ولي قاف دكسون بيهردان قنع يوينتي عبد الرحمن حسين قول وده او شري ورباهين تلاهد ليي او كفان يي كنر دادن يي ان اي قر اي حق باهي ان لدقيو قبلدي وقوي او ديارد اي مدفع باللو عديك سدو iyo wali mana qaabab kale oo aanu sheegin isagu laakiin tii ay damacsanaayeen Cabdiraxmaan waa reer Burc ku weeye waa tuulo yar oo ku taala dalka Itoobiya u dhow magaalada Mustaxiil iyo balad weyn ee Jida markaad marayso 1986kii bishii Juun anigoo la socda gudoomiyaha SNM ayaan goor casar gaabana maray annagoo kormeeraynay aaggii dhexe ee Mustaxiil. Cabdiraxmaan xerow buu halkaa ku koray. Xerow fiqiduura ah, dabeedna xamar buu tegay ilaa Qaahira ayuu socday Al-Azhar meel Daarul Culum la yidhaahdo mala waxoogaa dhowr bilood ku kalahay, dabeedna uu soo noqday ciidankii gulwadayaasha ayuu qortay. taliyaha ciidanka ayuu noqday macallinkii kacaanka Allaahu naxariistay Maxamed Siyaad Barre ayuu ninka guursaday saasu odaygu sodog iyo madaxweyne iyo taliye ciidan iyo wax walba ugu noqday shalay markuu hadlayay Cabdiraxmaan Guulwade wuxuu ku hadlayay wixii dhabtii uu ahaa nidaamkii uu ka tirsanaa ee Maxamed Siyaad Barre ee 88-kii Hargeysa la isugu soo galay iyo burco iyo cadaal iyo goboladii waqooyi wuxuu ku faanayay inay gar tahay oo ay xaq tahay in Hargeysa la duqeeyo garaadkii buu hadlay Cabdiraxmaan iyo sidii uu macallinku kaga dhintay Cabdiraxmaan wuxuu ka tirsanaa guddidii wada hadallada gudoomiye ku-xigeen buu ka ahaa guddidii uu magacaabay farmaajo wada hadalladii Soomaaliland iyo Soomaaliya markani kow umay ahayn intaasoo jeer ayuu Anqara caasimadda dalka Turkiga kaga qayb galay wadahadalladii Soomaaliland iyo Soomaaliya ku dhex mari jiray halkaas in badan buu ka sheekeeyey waayey aragnimadii uu halkaa ka soo kasbaday wixii uu ku soo arkay Cabdiraxmaan Guulwade isku halleyn buu shalay u hadlayay Cabdi Iidaan maansadiisii daadwarare ee deeleydii ku jirtay ayaa waxa ku jiray waxay dameerta hooyada dabada uga nuugtaa dabac iyo isku halleyn ma dambaabidhee garo ninkii shaashadda isa soo taagay ee yidhi annagaa bamgaraynay oo madfac iyo dayuuradba la dhacnay waanay mutaysteen xaqna way u lahaayeen ninkii waxaa ku hadlayay ayaa yidhi waan iscasilay maalin kadib ayuu madaxweynuhu ka aqbalayo mid ay isku kafad yihiin oo dalxa la yidhaa ayaa loo magacaabay meeshii horta dadka aynu sugaynaa waa dadkaas dee annagu waaye arag baanu ahayn waanu u soo joognay nidaamkaas Maxamed Siyaad Barrun baa dhintay Cali Samatarun baa dhintay laakiin tii dadkii dadka dhagarta ka galay dee waa kuwa hadlaya waxa dhagartaa galayna wuxuu ahaa xooggii dalka Soomaaliyeed xooggii dalka Soomaaliyeedna wuu dhaqan yahay dhacdadani waa inay dadka u noqotaa mid ay ku gartaan mustaqbalkooda iyo aayahooda wuxuu ku dambeynayay iyo waxa lala damacsan yahay sidaasuu nidaamkaasi u damacsan yahay oo uu u doonayaa midnimada beenta ah iyo qarannimada beenta ah iyo ereyada madhan ee hore la isugu soo dagay in maantana mar labaad lagu dago oo wixii halkan ka dhacay ay mar labaad soo noqdaan waxaa iyo wax ka daran baa ummaddan u yaala halkaas wax wada hadal oo ka furmayaana
ما جرو هرفريس الهرفريسان ايانا ما جرتو حكومة دانا واحان كدوننا وحي هالكن كاقود بون كاقباقنا إنا كياشو واي محكمة عالمي اقود بسو إساقا مرخاتي سوق فلان إساقا سوق فلان حرير كوسار تلفشة كمدحة بنان ستار تيفي هرقيسا.